يا بحر المصبيحي يا محمد كاي وحالا يا ونو حد جوت عن عمري مساجد لقري لعبادي سنة وحي لقري لقتو بدكيني لما كان سوحي لعدين بدكي ديگان كايا وحي كشي اغان إنا يهين داد جماهير وميد كالكا سوك لك الله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما انت بحن شوقنا مغالا دا قرقارة باري ديگمة دلوغ هيا بدك حالكا نسكوي مدوار دالن يارتي مغالا دا قرقارة باري waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeeray ciidan la keenay lugaya magaalada lugayaad oo hadal aflagaada u geystay dadka degmada lugayaad gaar ahaan magaalada lugayaad dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada hadaan degmada lugayaad ka tirsanahay dhalinyartidina aanahay waxaan fikirkay ka jiibanayna hadalka maxaan ku raa gafka ay ka soo yeeray ciidanka la keenay ee markii ugu horeba sidaas sharci darada loo keenay sidaan wada ogsoonahay ee media taala nimankaas waxay yiraahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiir oo meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid oo dadkii degmada u dhashay halka ku sheegeen iyaga oo laba cisho ama saddex cisho aan wada joogina waxay iska dhigayaan dad degmada u dhashay intay waliba tageen magaalada ka baxeen oo badda tageen ayaa hadalka qowlka gafka dadkii bulshada ay ku yiraahdeen waxa weeyaan ciidan hadii la sheegayo ciidan edab u lahaan jiray edabtii ciidanka taasi maaha umana dhowa halkii ahayd ciidan hadii la keenayo in ciidan si salmiya loo keeno oo caadi ay u hadlaan oo si walba u joogi jiraan ay u joogaan ciidankaasi umay joogin aflagaada geysteen halkaa wixii ka dhacana mas-uuliyadeeda waxaa qaadi doona muuse biixi iyo inta la taris ciidankaasi waxaan ognahay laba mid oo u yimiday degmada lafayad waa qodobka koowaad inuu horumariyo uu fuliyo dabaca gurracan ee dhinaca ka raran etoobiya iyo maamulka soomaaliland ay wada galeen iyadoo laga cabsi qabo dadkani in la muquuniyo si loo hirgeliyo fikirka ay wataan labadaas dowladda etoobiya iyo maamulka soomaaliland waxaan ogsoonahay ciidankaasi horey waxay u joogeen degmada lugayaad waxay ka geysteen dhibaatooyin aada u badan oo aana loo dulqaadan karin maanta oo la joogana waxay ka soo hadleen baddii intay tageen awalba sidaa damaca guracan ee foosha xun leh heshiiska loogu galay ee dadka deegaanku ayna raalli ka ahayn ayay ka soo hadleen oo yidhaahdeen dadka degmada u dhashay iyaa ahaa dad daalimiin oo meel kale ka yimiday ama dad maxaan ku dhahdaa dad aan u dhalan ah waxaas wax la yeelay maaha wax loo dulqaadanaya maaha waxaan baaq u diraynaa amba aan u sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray sida guracan ku soo diray foosha xun leh ciidanka musabbixu meel baa looga baahan yahay meesha ciidanka looga baahan yahay gee ma ciidanku ma inay intay degmada yimaadaan ciyaalkayga iyo dumarkayga ay nagu hor cayaan cuqoryaha ku dhex sitaanba ma taasa cidnima ma taasa loo dulqaadan karaa mar maaha oo laba jeer maaha oo saddex jeer maaha hadday dowladnimo la sheegayo adeer cid dowladnimo naga jecel ma jirto intaas oo sano ayay maamulka soomaaliland dhisan yahay lugaya cadaalad bay u baahan tahay ee adeer qori uma baahna ciidan lagu caburiyana uma baahna waa sheegaynaa mar kubad baan sheegaynaa mar rabad baanu sheegaynaa lugaya cadaalad bay u baahan tahay waxa cadaalad ku sixmi waayey walle inuu qori caaradi ku saxmid waxaanu sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray ee ka dambeeya ama maamul haadan ama madaxweynaha haadan cidda ay qusaysto waxaan si gaara u sheegaynaa ciidankaasi imaantkiisii horeba raalli kama nahayd imankana waxaan u qaadanaynaa inuu fulinayo damaca gurracan ee etoobiya iyo maamulka soomaaliland ay wada galeen taasaan aanu ku qaadanaynaa dadka deegaankuna waxay raalli ka yihiin maaha dhalinyarta halkaa isku soo urursatay cid kasta way leeyihiin waxa weeyaan raalli kama aha raalli kama aha wixii halkaa dhib ka dhacana imankaba dhegay jalaq markhaati ha laga hadlo halkaa wixii dhib ka dhaca maadaama nimankaasi hadal gafa ay u geysteen dad deegaanka oo iska degan dhibaatadeeda waxaa qaadaya mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya xukuumadda qaadaysa iyo ciddii keentay meeshaas ee weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u horeyso ayaa qaadaya insha allahu tacaala waa nimankaasi inaan dhinac uga soo wada jeesanay gafka soo diyaar loomaha soo diyaar loomaha raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed waxa weeye anagoo halkaa joogna maata oo dhalinyarta isugu soo baxnay degmada ee lukaya itfulada gargaara waxa weeye waxaan ka xunnahay hadallada foosha xun leh ciidanka iminka beri ka yimida laba cisho isagoona joogin hadallada aflagaadada ku hadlay ee jamaahiir baan ka sifaynay iyo huwa baan ka sifaynalahay dadkii dalka u dhashay iyo dadkii degmada u dhashay leh waa aflagaado marka ay sida ay leeyihiin waa xaalad abuur gudgujog weeyaan waxay samaynayaan mala ogolin waa sidaa uu ninka hore soo sheegay
وحويين ديدم عبد الرحمن يتوبي يا مامور كي المصومين لنا الجرين يجد كص علام ما ينالو وحويين مو قولين إنك يا هادنين مد ما كان يا نو إنك صور قلنا هاي مات دقمة يوم حويين قبر كل عيد دقن للي أرسلك وجوك أي ميت أي كيين علوا مو قولين خلي لك مني الأبلج هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم hadaan aniga ku hadlayaa fadhiyada gargaarka bari dhabantii aad baa soo horjeedaynaa ciidanka military halka lagu soo roobo war goobtii dalxiiska goobtii bahrimada waxa loo bedelay xarun military waxa leenahay anuu qodobkayga waxaan la soo toosaa walaal leeyahay xilmi sabiixii iyo maxamed kaay waxa leeyahay wana waxa joogtan cimrigi masajid la galay la cibaadeysanay wixii la galay laga toogad keenay ummadan waxa ku wareejisan cidii tanin lahayd wadanka kuurajada ruuxi lagu tabacay burburinina waxaan leeyahay ku soo duubaya ciidankaasi wixii ay lugay hore u geysteen way qornay waxaan maray awliba taliyaha imi ka haysta ciidanka lugay la keenay inuu taliyi hore u yahay baan filayaa waxa weyn waxa soo wax isku xisaabtami doono hadaan dhalinyarada magaalada nahayna diigeeyay dhuxeego oo horan insha Allah waxaan wada xisaabtami doonaa waxa ka dhacay dilada wabilaahi rabbil alamin orta maanta meeshan aan ka hadlayna waxa weyn magaalada gargaar bari waqti waxa weeyaan imika waxaan joognaa waa waqti kulul baan joognaa waxa halka isku kaaya keenay ee waqtiga naga hadlinay waxa weeyey hadaladii foosha xuma ee kasoo yeeray ciidankii military-ga ha ee lugaha la keenay weeyaan waxa weeyey anagu ciidan uma aragno ciyaal yaro badal isku keenay waxa weeyey waxay wadaana waxaan u aragnaa waa fidmo fidmadaana cidii keentay ayaa mataqaanaayo mas-uuliyadeeda qaadi doonta waxa weeye horta halkan ciidan looga baahan yahay ma jiro ciidan dhulba looga baahan yahay amnigeeda in lasugo loo baahan yahay waxa weeye halkan ciidan loogama baahno sidii walaalahayga iga horreeyay soo sheegeen midda ugu weyne anagu aan maanta aaminsanahay haddaanu nahay dhalinyarada deegaankan jooga waxa weeye inay tahay heshiiskii aan caadiga ahayn ee ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi waxa weeye anagu hadaan nahay dhalinyaradii deegaankan waxaanu nahay dadkii u dhashay dadkii lahaa baanu nahay aqbali mayno ciidankana waxay hor socdaan waxa weeye heshiiskaas ay hor socdaan sidaanu aaminsanahay cidna muqoonin karasaa ma jirto cid annaga dhulka naga kaxayn karto oo wax naga qaadi kartaa ma jirto ciyaalka yare intay badda tageen le waxaanu ka xoreynay jawaayis iyo mataqaanaa jamaahir le waxa weeye jamaahirtii dhulkan lahayd oo annaga yaa marka waxaan farayaa oo maamulka Muuse Biixi aan farayaa waxa weeye war ciidanka halkaad ka keenteen ku celiya meesha looga baahan yahayna hala geeyo waxa weeye dee fidmada ay abuureen iyo waxyaalaha ay social media marinayaan waxa weeye horta anagu hadaanu nahay dhalinyaradii horeba raal uga ma nahayn yaa imikana waxa weeyaan anagii bayba namarayaan oo xileeyeen waxaan ka horeynay jawaayis iyo jamaahir iyo waxaan ka horeynay leeyeen marka waxa weeyaan dhibaatooyinka halka ka timaadana iyada ma taqaanaay dushooda tahay imikii haatan waxaan halkay ku soo koobaya anagu arinka raali kama nihin degmada ma taqaanaayo meel walba dhalinyaradeedu waa waxa weeyaan waa diyaar wixii ka yimaadana maamulkaas ayaa mas-uuliyadeeda qaadi doona Abdinaasir Daahir Sabri adiga iyo waan salaamayaa howlwadeenada kale ee telefishinka qaranka runaantii waana in kaga mahadcelinayaa fursada ay siiseen inaan halkan u imaado oo in la wadaago barnaamijkan runaanti waxa weeye marka koowaad waxaan is leeyahay Abdinaasirow arintan markii ay dhacday runaanti waxaad moodaa dawladdu waxay qaadatay go'aan degdeg ah oo maxaan ku raadaa in xukuumadii ay fariisato oo xukuumadii ay kasoo saarto qaraar kasoo saarto oo baarlamaankii uu fariisto oo sharciyi lagu tilmaamay inuu san sharci ahayn oo la isku raacay in laga wada hor yimaado in maxaan ku raadaa xukuumadii iyo madaxweynihii
أي محام كورة هذا أدوم كم عنها أي لحريرين قار قرار الله دري وواحد على اللغة شيء كين هايو يتعرض لصومالي إثيوبيا كده حيسا يصير صومالي ده يوربتين لما قدر الله بشار ولا على ودرسة ونبات قدر نول واحترامه ونسكو حد قد بينا لس فرقلين روحانتي واحد مدى إن أتكو عركتين مدحوينها وصفرية إن عاصمتها دون كصفرية وتجية oo maxaa ku raadada shirkayga ka dhacay Kampala oo tagay oo runtii lagu guuleystay in laga dhaadhiciyo madaxda urur goboleedka igad laga dhaadhiciyo in maxaa ku raadada oo Abiy Ahmed uu ku qaldan yahay arintan asagana uu ka soo qayb gali waayay nasiib darro Kampala jooga soo Kampala jooga ururkii uu jooga urur dowladaha dhaadhacaadka uu jooga marka runtii waa guur weyn ay dawladda ka dhinacaas ka soo haysay runtii waxa arkaysa in madaxweynuhu uu meelo badan u tagay oo Uganda u tagay oo u tagay maxaan ku jiraa Masar tagay oo maanta ku sugan yahay Italy ka yimid maanta ka soo baxay Italy intaas oo dhanna waxa weeye waxa la loo bangareeyay oo sheegay oo dadka u fasirayay xaaladda Soomaaliya iyo MOU daas waxa ay ahayd iyo sida ay wax gudubtay midnimada sida ugu soo xad gudubtay qaranimada iyo madaxbanaanida iyo xuduudaha dalka Soomaaliya dawladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo Abiy Ahmed marka runtii dawladdu waxa ay mudda inay qaadatay tilaabadii ugu haboonayd tilaabo fiican ay qaadatay diblomaasiyadana runtii laga soo hooyay guulo waaweyn oo runtii maanta aan maqlay Mareykanka oo ku celiyay inaan lagu xad gudbi karin dhulka iyo madaxbanaanida qaranimada Soomaaliya ayna taa wax la wada maal gashaday oo adbaasha caalamku adduunyadu ay maal badan uga maqan yahay si dawladnimadii naf uga maqan tahay in dawladnimadii Soomaaliya mar kale cageeday ku isku taagto runtii waxaad moodaa ururka jaamacadda carabta ka hadlay oo sidoo kale ka hor yimid arintaas ururka islaamka ka hor yimid ururada islaamka ururka kumida uu siinay ka hor yimid marka waxaad moodaa UN Security Council-ka ayaa ka hor yimid marka runtii waxaad moodaa meelaha looga shiro siyaasadda caalamka lagu jaangooyo iyo dawladaha saameynta ku leh sida Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga Masar dawlado aad ugu hor yimaadeen marka waxaad moodaa Soomaalida barigeer waxa lagu xaman jiray inay diblomaasiyadda lagu horeeyo in lagu horeeyo laakiin runtii xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh hoggaankiisa waxay muujiyeen maxaa ku raada inay dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyad ay adduunka ay ku gaarsiiyaan fariinta Soomaalida iyo aragtida Soomaalida ay ka qabto MOU ku sheegay Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed ay kala saxiideen marka waxa la dhigi karaa dawladda Soomaaliyeed runtii waxay qaaday talaabada ku habboonad ay qaaday waliba waxaan is leeyahay runtii madaxweynaha positionka aanu garan karaa madaxweynuhu positionka adag ee uu ka istaagay sida adag oo hal aday gale uga hadla arintan in maxaan ku raadaa oo yiri laba cadaw aan leenahay maanta shabaab iyo waxaan leenahay iyo dawladda oo hoggaamiyay Abiy Ahmed labadaba cadaw weynooyin wax sahlan maahan hoggaamiyihii wadanka oo ku baaqay marka runtii waxa weeye meel adag ay iska istaagtay Soomaalidu dawladda Soomaaliya meel adag ay ka istaagtay arintan waye in adduunyada inta aan sii gelin shacabka Soomaaliyeed banabaxay ayaa meel kasta ka dhigeen oo Muqdisho iyo gobolka Soomaaliya habow badnaan waliba banabaxay ka dhacay waqooyi walaal waqooyi Soomaaliya saameynta laga yeeshay shacabka Soomaaliyeed ku lahaayeen naftigooda arintaas runtii Soomaalidu waxaan dhigi karaa aniga waxay ila tahay runtii inay fursad u tahay Soomaalida sababtoo dad badan oo aniga aan kamid ah waxaan qabnay in Ethiopia iyo Soomaaliya baal cusub loo furo generation ki soo dagaalay oo soo dilay maahin Ethiopian ku joogana generation kaas maaha Soomaaliyeena Soomaaliya cusub waaye in si nabad ah lagu wada noolaado ayaan rabnay oo dadka laga gadaayo siyaasadda diblomaad labada dhinac baan dhahaynay war anagu taariikhdeena waa madawda hore dhowr jeer hore aan isku soo duulnay waa isbaabeenay sida Jarmalka iyo Faransiiska dagaalkii labada adduunka dadka isqabsaday waaye haddana Yurub waxay hoggaamiyaan maxaan ku jiraahdaa European Union ka hoggaamiyana waa labada rukni ku taagan tahay European Union heshiis waa saaxiib waa daris waa aladdi waxa loo bedelay nabad lagu bedelay iyo horumar in laga shaqeeyo dhaqaalihii dadka noloshoodii waxaan wadaagnaa baahiyaha wada jirta poverty-ga aad u hooseeya illiteracy-ga aqoon darida aad u hooseysa maxaan ku raadaa marka dhibaatooyin waa weyn in iska kaashanno oo dadkeena ku hormarno iyo fursado badan oo ku tartanno hadii tartan rabo sportiga dhaqaalaha wax soo saarka maxaan ku raadaa aragti abuuriska maxaan ku raadaa hal abuurka waxyaabo badan aan ku tartami karnaa oo inaan ku tartanno ay tahay laakiin maanta runtii lama filaynin shacabka Soomaaliyeedna waxay runtii dadkii aaminsanaa oo isdhahay warniyo baal cusub hal furo ayaa waxaad moodaan leeyahay waxaan idin sheegayna waa tan halkan 10 barak